magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta lagu kala diray gaadiidka, agabka iyo shaqaalihii ka shaqeynayay wejiga ugu dambeeyay ee diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland, kaasi oo si rasmi ah maalinta berito ah uga bilaabmi doona degmada doorashooyinka Burc, Buuhadle iyo Oodweyne oo socon doonta muddo 3 bisha ah. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubna ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan wejiga u dambeeya ee diiwaangelinta. Maanta ay bisha tahay 30-kii bishii 3-aad 2022-ka waynu ku sugannahay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, gaar ahaana jaamacadda gobol ee degbeen Burco. Waxaan halkan ka kala diraynaa wejigii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta aynu ugu talagalnay inay dalka ka qabsoonto oo ay maanta ka qabsoomi doonto 3 gobol: gobolkan ay ku sugannay Togdheer, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Waxaynu ka hadlaynaa waa gobol doorasho ka qabsoomi doonta. Waa wejigii gabagabada ahaa ee aynu ugu talagalnay inay diiwaangelinta ku soo aftaranto. Wejigan ugu dambeeyey wuxuu noqon doonaa 2 weji maanta oo kale. Waxaynu ku sugannahay inaynu kala dirno si goobihii ay u gaadhaan agabkii iyo shaqaalihii aynu ugu talagalnay inay goobaha ka howlgalaan. Sida oo kalena waxa aynu kala diraynaa haddii Ilaahay ka dhigo ciidamadii amniga ku ladhan iyo shaqaalihii sida aynu sheegnay, iyo sidoo kale waxa barbar socda wacyigelintii oo iyaduna ka socota gobolka iyo degmooyinkiisa doorashada. Markaynu ka hadlaynaa degmo doorasho, waxaynu ka hadlaynaa Buuhadle iyo Oodweyne iyo magaaladan caasimadda Burco ayaynu ku sugannahay. Waxaanu markaa aynu dadka u sheegaynaa inay jiri doonto markii hore diiwaangelintu 4 cisho ahayd, laakiin imika kaar qaybintu waxay noqon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanta maalinta berri ee taariikhdu tahay 13-ka bisha, 1-da bisha Abriil iyo 2-da bisha Abriil. 3 cisho ayay socon doontaa, 2 cisho ayaynu hakin doonaa, kadibna waxa ay ku koobnaan doontaa degmooyinka wixii kaadharka inta kala soo haray. Waxaynu dadka ku dhiirigelinaynaa iyada oo aynu ognahay xaaladda aynu ku jirno inay si taxadir leh uga qayb qaataan oo ay ku dadaalaan inay kaadharkooda ay urursadaan. Sidaanu sheegnay, waqtigan waxay kaga duwantahay diiwaangelii hore. Waxaa kala fogaan jiray waqtiga la isdiiwaangeliyo waqtiga kaarka la qaato oo u dhaxayn jirtay ilaa muddo sanad ama 8 bilood ah. Hadda December ayaynu ay ahayd ilaa imikana waxaynu maranaa bishii 3-aad. Waxay u dhaxaysay bishii February oo keliya muddadii aynu isdiiwaangeliyay muddada kaarkaan bixinay. Kaadharka la qaybin doonaa waxa ay ka kooban yihiin waa kaadharkii dadkii cusbaa ee isdiiwaangeliyey sanadkan 2022-ka iyo dadkii 2016-kii kaadharkooda aan qaadan. Halkaan ku celiyo, waxa qaadan doona kaadharka dadkii 2022-ka isdiiwaangeliyey ee uu ansaxay diiwaangelintooda. Haddii aanu qofku ku celcelin oo aanu ka guban, wuu qaadanayaa. Waxa isaguna qaadan doona kaadharka dadkii aan haleelin 2016-kii dadkii isdiiwaangeliyeen kaadharkoodii qaadan, iyaguna way qaadan doonaan. Labada qoloba way doonan doonaan. Waxay u doonan doonaan goobihii markii hore ay isu diiwaangeliyeen ayay ka doonan doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gobolka soo dhaweyntii la xadaray muddadii aanu joognay runtii hawsha dhinaca amniga, shaqaalaha, gaadiidka, wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, iyaguna aanu isticmaalla had iyo jeer meelahooda iyo shirkadaha kale ee dhammaan nala shaqeeya. Waxaanan iyagana ilaabi doonaa xisaabta qaranku sida had iyo jeer iyaguna ay qadiyadan diiwaangelinta ay noogala shaqeyn, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay doorkeeda tahay sugidda muwaadinka, oo iyaguna tan iyo markii aanu bilownay iyaguna kaalin mugle runtii ku jiray. Waxaan aad iyo aad dadka uga leenahay kaadharkiina qaata, idinkoo si taxadir ah isu ilaalinaya, afsaarkiina la imanaya, is-ilaalinayana caafimaadkiina ayaanu leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabad ah ugu soo dhammaato goob kastoo loo tagana. Waxaanu leenahay ha ilaaliyaan shaqaalaha iyo agabka uu imanaya, haloonada iyaga gacantooda ha loo dhaafo, iyaga ayaa shaqada u tababaranay. Sharaf weyn bay noo tahay haddii aanu nahay jaamacadda Burco in ay marti noo yihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddaaba halkan nala joogay. Waxaa halkan aanu ka hamba bixinaynaa arday runtii xirfad u leh oo aqoon u leh howlaha qaran ee loo baahan yahay. Komishanka Doorashooyinka Qarankuna waxay ka mid yihiin howlaha qaran ee dhaliya wadaninimada abuura ayay ka mid yihiin. Waxaanu kalsooni badan ka qabnaa ardayda jaamacadda Burco iyo kuwa noo martida ay halkan noo yimiba inay howlahaas si aad u qurux badan oo kartile ay u gudan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu haddaan nahay maamulkii gobolka Togdheer ku soo dhaweynaynaa halkan hawshan ballaaran ee ah lafdhabartii qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah maalintii hore waxaanu galay diiwaangelin muddo January December
maanta waxaynu gelaynaa kaal qaadashadii hawsha ballaadhanay adag waxay leedahay maadlo ugu mahadnaqayna kubishinka qaranka sida degdega ah sida juhdiga iyo dadaalka badan leh ay hawsha uga soo shaqeeyeen ay muddada kooban diiwaangelintiina ku sameeyeen maantana kaal qaybintii ku jiraan 23 bisha Mayna ay gelayaan doorashadii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu gobolka Togdheer nahay oo maanta aan afkooda ku hadlayo gobollada Daadmadheer iyo Buuhoolde iyo Togdheer waxaanu soo dhoweynaynaa hawshan ballaadhan waxaanu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba dadweynaha gobolkana waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan xubnaha kubishinka qaranka ee qaybinaya kaararka inay soo dhoweeyaan inay nabadgelyo ku qaataan kaarka inay nabadgelyo ku shaqeeyaan Cabdiqani Baafa Telefishinka Star TV magaalada Abruco.